madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdullaahi Dani ayaa gudoomiyey shirka dib u habaynta iyo kor u qaadista dakhliga dowlad goboleedka Puntland. Kulanka waxaa ku weelinayay madaxweyne ku xigeenka dowlad goboleedka Puntland Axmed Cilmi Cusmaan Karaash, waxaana guddiga dib u habaynta dakhliga hoose ee dowladda Puntland ay soo bandhigeen warbixinno ay ka soo ururiyeen wasaaradaha iyo hay-adaha kala duwan ee Puntland, taasi oo lagu soo bandhigay dakhli hooseedyada ay qaadaan. Afhayeenka madaxtooyada Puntland Jaamac Dabarani ayaa warbaahinta uga warbixiyey kulanka marka uu soo dhammaaday kadib. Madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Saciid Cabdullaahi Dani waxa uu maanta shir gudoomiyey shirka dib u habaynta dakhliga dowladda iyo kor qaadista dakhliga. Shirkaasi oo uu madaxweynaha ku weheliyey madaxweynaha ku-xigeenka dowladda Mudane Axmed Cilmi Cismaan Karaash, waxaa guddida dib u habaynta dakhliga dowladda ay la wadaageen golaha warbixin maqal iyo muuqaal ay kusoo gudbiyeen oo qurux badan, taasi oo ay ku soo bandhigeen dakhli hoosaadyada ay qaadaan wasaaradaha iyo hay-adaha kala duwan ee dowladda Puntland. Waxaa tan ujeedkeedu uu yahay in la tayeeyo lana tashiilo dakhliga, lana hubiyo dakhliga guud ee kor sidii loogu qaadi lahaa, iyadoo la tayeynayo oo la horumarinayo dakhli ururinta. Waxaana ay tani ay saldhig u tahay hirgelinta khasnada midaysan ee dowladda Puntland, iyo weliba in aan cashuuro iyo dakhli la qaaday aysan meel dhexe ku lumin, iyo in culayska laga ilaaliyo dabcan shacabka Puntland. Waa qorshe tayayn oo dhinaca maaliyadda iyo horumarinta ah. Shirka waxaa ka qayb galay xubnaha golaha wasiirada ee dowladda Puntland, agaasimayaasha guud, gariiqaanka guud, hantidhowrka guud, bangiga dowladda, xisaabiyaha guud, iyo weliba qaar ka mid ah gudoomiyaasha degmooyinka Puntland, iyo saraakiil madaxtooyo. Madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Saciid Cabdullaahi Dani waxa uu bogaadiyey warbixintaasi ay soo gudbiyeen guddida dib u habaynta dakhliga dowladda soo gala. Waxa uuna faray dhammaan hay-adaha kale ee dowladda in lagala shaqeeyo guddida, iyo guud ahaanba wadajir looga shaqeeyo hirgelinta nidaamka khasnada midaysan oo dabcan laga bilaabo kooda bisha si toosa u dhaqangelaysa, halkaasina wixii dakhli ah oo dalka soo gala dal iyo dibadba kasoo gudaha iyo dibadba kasoo gala ay dabcan ay toos ugu dhici doonaan khasnada midaysan, oo xisaabiyaha guudna uu golaha ka sheegay in hirgelinteedu kowda bisha ay bilowmayso, xaggaasi lagu wada shubayo wixii kharashaadaasi loo mideeyo guud ahaanba dakhliga dalka soo gala si loo tayeeyo kharashka baxayana loo tashiilo. Waxa ay guud ahaanba tani qayb ka tahay dib u habaynta guud ee dowladdu ku wado nidaamka maaliyadeed ee dowladda, iyo siyaasadda madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Saciid Cabdullaahi Dani ee tayeynta iyo tashiilka maaliyadda Puntland oo haatan si weyn loo dareemay labadii sano, lana qorsheynayo mustaqbalka higsiga koowaad inuu yahay hirgelinta nidaamka khasnada midaysan oo Puntland markii ugu horreysay laga hirgelinayo. Aad iyo aad baa mahadsan. Shirka ayaa waxaa ka qayb galay wasiirada, agaasimiyaasha guud, xisaabiyaha guud, garyaqaanka guud, hanti dhowraha guud, bangiga dowladda, gudoomiyaasha qaar ka mid ah degmooyinka, la taliyayaal madaxweyne, iyo saraakiisha madaxtooyada Puntland. Cumar Guux, Raadiyaha iyo TV-ga City, Jowhar.